dafarkii uu jidays waxay ahayd inaan dadka reer galmudug gaarsiino dowladnimada iyo meesha ay galmudug marayso, sidoo kale inaan ogaano baahiyaha iyo duruufaha ay ku sugan yihiin iyo baahiyaha ka jira deegaanadaas. Baahiyaha ay qabaan ee aad aragteen maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a waxay qabaan baahiyo kuwa weliba asaasiga ah oo nolosha bini-aadamka aysan ka maarmi karin, sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo amniga. Baahiyahaasa ugu weyn, ugu muhiimsan baahiyaha ay qabaan, dhammaanna waa usoo kuur galnay inaan aragnay oo ogaanayna wax badan bay naga beddeshay. Baahiyaha ay sheegteen dadka waxaa ka mid a dhanka amniga, amnigana waxaad bilowdeen in aad maleeshiyaadka qabaa'ilada halkaa degan hubkii ka ururisaan, qaar baad ku guulaysateen inaad hubkii ka qaadaan, qaarka kale idiin dhiman. Goormaad ka qaadaysaan? Inta aan ku guulaysanaa badan, inta noo dhimanna waa qaadaynaa. Socodkii deegaanada hadda noo dhimanna oo waqooyiga galmudug ama waqooyiga galgaduudna hadda aan u soconnaa hadii ilaah yidhaahdo, dhammaan deegaanada galmudugna waan maraynaa, inta xorta ah oo aan gaagixisada aysan haysan. Intaasna waxaan rabnaa inaan xasilooni iyo hubkoo la xareeyo ku soo celinno. Al-shabaabna waa ka saaraynaa, waana ka sifaynaa insha allah. Inta haysaan beelaha aad hubka ka qaadeen maxaad ugu bedesheen? Waxaan ugu bedelaynaa boolis, deegaanadaasaan boliis ka soo qoraynaa, waa la tababaraya iyadoo booliiska dib lagu celinaya. Waxaa jira marka beelo kale oo weli hubkii haysta oo aan wareejin siyaasadda noocaasa soo siyaasad dhibaato keenaysa maaha? Waxaan rabnaa dhammaan reer galmudug inaan hubka ka xarayno iyo ciidanka haysta ku tababarno, daraawiish ka dhigno. Marka beela hub haysanaysa iyo mid aan ka qaadayno ma jirin insha allah. Madaxweyne, dhanka kale waxaad fulinaysaan mashaariic badan oo lacag aad u tiro badan ku baxaysa. Sidaan ognahayna deegaanada galmudug goobo ka mid ah Al-shabaab baa haysta, marka mashaariicdaas lacagahaas faraha badan ku baxaya sideed ku sugaysaan amnigooda? Waa sugaynaa amnigooda ciidamo iyo awood aan insha allah ku sugnana waa haysanaa. Hadda waxaan haysanaa ciidamada qaybta 21aad, waxaan haysanaa booliskii, waxaan haysanaa kuwaan hadda xareynay oo ogtahay awoodda ay leeyihiin oo ay hubka markii hore si qaybqayb a iskaga haysteen. Haddana intaan xareyno awooddoodii oo tababaran oo disibliin le aan soo saarayno. Sidaa darteed meelaha waaweyn sida dekedda Hobyo oo hadda hawsheedii aan u qalab qaadanay oo go'aama lagu gaaray oo laysugu yimid sababtahay shirweyne looga tashanayay, go'aan lagu gaaray, go'aamadiina la gaaray, mashaarada la midka, waan sugaynaa amniga, waana ku filannahay. Al-shabaabna inaan amni ka sugayno maahane, waa ka saaraynaa, waana ka sifaynaa insha allah. Inta haysaan waxaa bilowday kulamadii u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada oo adiga aad ka mid ka tahay iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, marka ajandihiinnii shalay muxuu ahaa? Kulankii koowaad waqti dheer kadib ayaa noo dhacay, kaasina waa koobnaa jirdaha. Waxaa ka dambayn doonaa insha allah kulmad dambe oo face to face ah oo laysugu yimaado, dib baana laga soo sheegi doonaa waqtiga iyo goobta. Marka rajadiina maxay tahay inuu guulaysan doono shirkan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe? Rajo weyn baan ka qabnaa, dalka iyo dadka xil weyn baa naga saaran. Waxaanan ka xilsaaraynaa wax walba oo keeni kara cilad ama culays keeni kara in laga fogaado ayaan ka shaqaynayna. Waxaa lagu waxantaa in adiga aad dowladda dhexe ee u aragti dhowdahay arrimahan doorashadana maamul goboleedyada inta badan way ka cabanayeen, marka aragtidaada ku aadan doorashada guud ee Soomaaliya, ma dowladda dhexaad isku ra'yi tihiin mise ra'yi kalaad qabtaa? inaan dowladda dhexe isu dhownahay aad bay wax sax u tahay. Dowladda keliya maahan, dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkan waa isu wada dhownahay. Cid aan leenahay xurguf ama wax kale fogaanihina ma jirto. Marka laygu xantee waa laygu xardhi karaa, taas waa halkaas. Tan kale, dowladda federaalka ah aragti ay doorashada ka leedahay oo gaar u ah madaxda qaranka anuu ma ogin. Marka doorashadu waa waxweyn, waxaa jira golayaal dejin, waxaa jira dowlad goboleedyadii, waxaa jira madaxdii qaranka. Waxaan isleeyahay iyadoo la raacayo shuruucda dalka u degsan iyo wixii la dhaatu waayo ayaa wax laga gaari doona. Marka maadaama aad dowladda dhexe isku raayi tihiin, bal dowrkaaga inooga waran ku aadan sidii laysugu soo dhoweyn lahaa dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada ee ka biya diidsan siday wax u socdaan? dhammaantood sidaan kuu sheegay, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkaba aad baan isugu dhownahay. Waxaana ka shaqaynaa oo runtii ahmiyad weyn siinaa khilaaf kasta oo jira inuu soo dhammaado oo meesha laga saaro. Taasaan ku shaqeeyaa, taasaanan qabaa. Dadka jecel ama ku degdegana ma ihi khilaaf in laga maarmi waayo maaha. Marka waad ka shaqaynaysaa sidii laysugu soo dhowaan lahaa? haddaan ka shaqeeya. Markaad la hadashay madaxda maamul goboleedyada, ma kuu qabsoomeen, ma aqbalin codsigaaga iyo talajeedintaadii? hadda laftigeedanba wax weyn oo dee waa la shiray. Haddii mar la shirayna aan wada hadalno, waa heshiino. Waxa ka dambeeyana kalsooni baan ku qabaa in la iska fahmi doono.